isin waxaala iyo bilaabayn barakama barakamale oo biculo sweeyo oo islaam ku badbaadiya badbaadiya allah barakeeya gawa ay goda bilicda weyn bilicda weyn allah barakeeyo meeshay u badayn ardida oo goobaha hooyada ama aan baan u geeynaya ee war waa
ay ya mahamed musa akuda ay gey qursane ya bule aku da ay shar afad ku ga afanta wala hala wana aksane ay wan ku eeshada waani faisa ay la an ku warama aya ya mahala ahmed we ay gawa dani lo o shege o shafiina ahmed ma aya e mubarig ahmed oo wada amanka no ogaya o muhtar ahmed oo wama antad wa ami e mole aku da ayan ima ankad kuma er santa namada ahdadar oo kabla la ahbad kuma er santa o maru yar tiwa aku dal ayon kuma armika e masu ciso umudan kadol ba antani ma an muqdabe ay kati e farah garad we ayani ma an kad milka akata wa ahmed garad ba ku dal ay lays ma adiye maro ay ali geeriyan ma an muqdabe aad kati e mawle ako da ayawi ilkad isme ersate e dekho uni ma akuda odeqo odad wana aksan oo deeqleba aad kati ila kala dir wa aanani wa aan dooraba akuda waduri yadi aan jala adawlad ma aqbana waduri hagar aadani ma aan ku kudubaya wale amanti sada aan ka qaadaya yalla hada kama adima wa amina alifa rahmad ulawdho oyada wa amina alifa rahmad ulawdho oyada idayna ku daayadadu anaq samba akuda odho wi daawo odirano oqabo